dhismaha kantaroolka cusub ayaa mid lagu hubin doono gaadiid hore magaalada qardho uga soo gali jiray jihooyin kala duwan iyagoo la dhumanaya cashuuraha ama sida waxyaabaha mamnuuca ah iyadoo taas laga duulayo ayay dawladdu soo rartay kantaroolka hore ee koonfureed waxaana dhismaha kantaroolkan cusub hadda lagu shaqeyn doono gacan ka geystay maamulka dawladda dadweyne ku deeqay dhulka laga dhisay iyo dhismaha ay ka qayb qaateen shirkadaha Golis iyo Bulsho tuqa degmada qardho Cabdi Saciid Cismaan ugu horeen ka hadlay furitaanka barhubinta cusub ayaa sheegay waxa rabnaa saaka halkan waxa weeye waa kontroolka cusba ee magaalada dhinaca koonfureed ee garowga looga baxo oo loo soo guuray maadaama kontroolkii hore ay magaaladu gashay wadooyinkan ay bateen wadooyin fara badan ay ka leexdeen marka waxa saaka farxad noo ah inaan halkan xariir ka jarno kontroolka cusub abuurta waxaan u sheegaynaa marka in si tartiib ay u maraan oo meel kasta ay joogaan in kontroolkii waxa uu baaqaynaa kontroolkii la soo raray ee la keenay baratan horeyna ay u warhiyeen waxa la rabnaa in ay ka taxadaraan baawurta wadayaasha waa ogtiin maalmo shil shan gaar isku dhacday ayaa dhacay shantaasuna waa qeyb mas'uuliyad u dhacday darawalada waxa leenahay darawaladu waa in ay baawurta masaafada ay ku socdaan ay yareeyaan masaafada labada gaari ay isu jirtana waa in ay isu dheelitiran tahay mas'uuliyiinta shirkadaha ganacsiga ka qayb qaatay dhismaha kontroolkan madax ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo ciidamada ammaanka ayaa dhankooda sheegay in kontroolkan cusub uu qayb weyn ka qaadan doono xaqiijinta amniga iyo ururinta cashuuraha in aan maanta ka qayb galo furitaanka kontroolka cusub ee loo soo raray bartaan cusub ee koonfurta magaalada ee qardho waxaana runtii sharaf noo ah in aan ka mid ahay shirkadihii ka qayb qaatay dhisidda iyo dhismaha ee kontroolkan cusub waxaanan jecel lahay insha allahu tacaala in wixii horumar ah oo magaalada degmada qardho iyo gobol karkaar Golis waxay ka qayb qaadan karto insha allahu tacaala inay ka qayb qaadato shirkaddu markasta waxay ka qayb qaadataa barnaamijyada magaalada ka jira sida abaaraha fatahaada iyo horumarka xagga horumarka shirkaddu waxay degmadu garab ku siisay inay soo guudho kontroolkan cusub soo guudho dhismana ugu deeqday shirkadu markasta waxay u taagan tahay horumarka magaalada waxaanu u bixinay si voluntary ah dalka waxa loogu qabanaya annagoo ah saddex nin Siciid Muuse Faarax Siciid Nuux Yuusuf iyo Cabdirsaaq Cabdulla Dhoore sidaa darteed dhulka waxaanu u bixinay in danta wax loogu qabto si voluntary aanu u bixinay halkan waxaa maanta isku yimid kontroolka cusub ee la furayo kontroolkaas waa kontrool muhiim ah shirkadaha Golis iyo Bulsho waxaan leenahay hambal yar oo maamulaha canshuuraha bariga gobolka hawshayna nala galeen oo nala qabteen waana u mahadcelinayaa waxaana ku soo gabagabeynayaa shaqadu halkan ka soconaysa gaadiidleydu ha ogaadaan gaadiidka inuu kontroolka cusub la furay maanta sababaha ugu weynna waxay ahayd aan ugu soo guurnayna waxay ahayd xagga canshuuraha aad iyo aad baan waxaan u malaynaynaa insha allah inuu canshuurta usku qaadi doono kor usoo qaadi doono soo reeritaanka halka aan u soo rarnay waxyaabo badan oo markii hore kontroolka wadooyin badan oo dhinacyada ka mari jiray marka insha allah inay soo gabagabeyn doontaan u malaynayaa hadii ilaahay idmo xagga canshuuraha aad maaragtay 190 ay aad nooga anfici doontaa hadii ilaahay idmo aad iyo aadna waxaan uga hambalyeynaynaa qolyihii ka qayb qaatay oo meeshaan dhisay gabagabada waxaa iyaguna madasha ka hadlay xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka karkaar Yaasiin Cabdi Ciise Boos iyo gudoomiye ku xigeenka gobolka karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir halka maanta waxaan u joognaa xarigjarka kontroolka koonfureed ee magaalada qardho oo ay iska garabsanayaan dowladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda wasaaradda maaliyaddu waxay dhistay dhisatay labada qol qolka saddexaadna waxa dhistay shirkadda Bulsho ee shirkadda Golis waxaanu aad uga mahadcelinaynaa dhismaha shaqada ka socoto inay iyaguna naga caawiyeen runtii halkan markaan sahminaynay waanu soo guureynay waanu dhagax dhigaynay waxaan u fahanay inay tahay goob istaraatiiji ah oo gaadiid badan iyo kontrabaan badan uu maro alxamdulillaah maanta ilaahay wuxuu noo suurtageliyay inaan xariga ka jarno oo dhismeeda soo gabagabeyno xaruntan insha allah waxay naga anfici doontaa wax badan daaleedma insha allah dhammaan maamulka wuxuu oo dhan hoosuna garab taagan waxaan leenahay waa horumar insha allah Abdulkariim waxaan ugu baaqaynaa in halkaasi habsami looga shaqeeyo waxaan yar baaq yar u dirayaa baabuurta gaadiidleyda oo marta bartu waa bar cusub askarta iyo ciidankana waxaan leenahay duduliyaashi iyo wixii astaamihiina ku wada xiro baabuurta gaadiidkan oo baaqdana waxaan leeyahay darawalada ka taxadareen meelaha cusub kontaroolada waa la soo rarayaa meelan isbaaro ku ogeyn baa la dhigayaa ha laga taxadaro oo mas-uuliyada la iska saaro